وكيها الدولست إياها وذا حسبقا معارض كاه وضني نور الدين إبراهيم أو عبد نور الدين ديني أو كسونا مالمه قدن بي مقالة بربرا أيا وحا وكهد وحيابه وكواركي مقالة بربرا واسقو شاقي إن أديقا دي لوغا بحنا الدولة دحي إن كفوليسة مقالة بربرا أنا سيدي لوغو تلقلي أفولينين واسيدا وهادل كاوردقا يه حتى يتهي إن سيد ورود يو أديقا دي بحنا يسو يحالة قول كسيدا أي تهيبا إن هدينو إغنو ميسانية دقرانك gobolka saaxil waa koogu badan dakhliga dawladda soo gala ee soo saara gobolka saaxil waxa ka soo baxa 51.4% miisaaniyada qaranka kulan marka leega dakhliga guud ee estimation kale sameeyay gobolka saaxil oo dakhliga inta la qaranka soo galiye marka ay 51.4 oo kala bar wax ka badan miisaaniyada Soomaaliland ku socoto oo dhan soo saara iyadoo ay ka soo xarootay dakhliga burburiyaha haamaha shidaalka labada meelood ugu muhiimsana ay yihiin mamuqato wax buuran oo weyn oo dawladda dhexe ay ku soo celiso gobolka saaxil waliba degmada Berbera wax badan baa hooseeyay gobolkani waa gobol waa xeebad salaahan meelaha magaaladu ay aad ka ugu liita leerka kamid ah xilligan oo kale waa xilligi qabowga laakiin marka xilliga kuleelka la galo waqti baa dhici doona leerku qaali buu noqon doonaa dadku inay siishtaan ma awoodaan intay siirooga ah aad soconayso inay magaaladan Berbera dad ku noolaadaan uma qalmo waxa kamid ah caafimaadka runtii aad u hooseeya intii aan joogay inaan baa kubad ciyaaray baa ku jabay gobolkan ee saaxiibka garoon ku jira in maalintii mid dhaqtarka la keenay in wax badan oo adeeg loo qabto weey maalin laba hadii dambe ayaa nin masriyo isbitaalka jooga kabay sida aan indhahayga isaan indhi xogta ku hayo isbitaalka weyn tigay indhahayga aan ku soo arkay hal qayb ma oran karaa malaa saxay u shaqeysaayo waa qaybta caruurta nafaqadarada ku dhacay nutritionka inta kale waa meel aad u hooseysa ee demaxad umalayn doonta markii magaalada ay ka tahay xeebta 100 kilometer ee bari maxad umalaynaysa xeebta galbeed maxad umalaynaysa maxay tolay sheekh iyo hareeraha iyo degmada Madheer iyo Abdaal iyagu intaas oo dhamiibo waa ka sii hooseynaya ee runtii markaa waxaan oran karnaa waxa meesha ka maqan in doorkii dawladda dhexe dawladda dhexana waxay ahayd 16 xildhibaanada gobolka 10 xildhibaan ba baarlamaanka ugu jira gobolkan saax xalaali waxay qabtaan amma say dawladdu wuxuu saameeyaa runtii ma naqaano gabagabadii xogayuhu waxa uu ka hadlay xafladii lagu qabtay duleedka magaalada Halaya ee lagu dhagax dhigay Berbera corridor isagoo sheegay in xafladaasi ay ahayd in lagu dhigo magaalada Berbera maadaama jidkan magaciisu yahay Berbera ilaa Wajale in Halayo waxa ay ahayd Berbera corridor madaxweynuhu markuu dhagax dhigayo inuu Berbera yimaadaabay yahay waxaad moodaa shaqadii qaranka loo hayay in laga yirwaysanayo laga gaabni taab gaabni ayaa halka ka muuqata waxa ahayd in la sharaxaabay ahay waxa ahayd in halkan Berberaynta la yimaado in wadada magaceedu waa Berbera corner muhiimadeeduna waa dekada Berbera adeegyada ay bixinaysa sida ay ugu xirmi lahaayeen Itoobiya xuduudka Wajale loo gaarsiin lahaa waxa ahayd in madaxweynuhu Berbera yimaado waxa ahayd in madaxweynuhu Berbera ka dhagax dhigo waxa ahayd faa'iido ay leedahay in halka laga sheego 400 mitir ahayd ee badda raacsanayd ee ay lahayn DB wali Imaaraadku inoo dhiseen taa hadalkeeda lama hayo gigac ilaa iyo calcado barxad iyo la xarxaray waxa shaqaale ajaniba oo hindi iyo waxyaabahaasi u badan la keenay halkan barxada iyaga ka shaqeynaya awl la iska dadka farsamay qaanka ay tan maanta inoo dhisin waxa ka shaqeeyay shaqaalaha dadka xamaariinta iyo geela in iyana waxa mooda in been la noo sheegay biiski uu dhameystirmay 99% in ka badan buu dhameystirmay tikadiina waa qabiyo taas waxayna tusinaysaa in imaaraadku wuxuu doonayaa uu qabsaday waxaanagu u baahnaayna aan ilaa hadda lahayn xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee wadan isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu ganacsatada reer Soomaaliland dhexe u ahaado isagoo taasi ku macneeyay in ganacsatadii maamul jirtay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera la kala noqday balse ganacsato kale oo ka mid ah ganacsatada reer Soomaaliland loo fasaxay inuu haamo shidaal ka samaysto magaalada Berbera shidaalka ee Berbera waa laga wareejiyay arrin saxaba ah shacab iyo mucaarad baa la taageersanaa waana lagu garab galay dawladda haddaba iyadoo ay ka tahay ayaa nin kale oo ganacsadii haamo kale dhisanaya oo waliba gacanta ku haya marka waxaan leenahay mudane madaxweyne siday suuragal u noqonaysa in ganacsatadii lagu hadlo isku qabto isku curyaamiyo oo kuwana haamihii dawladda gacanta ku hayeen laga wareejiyo mid kalena kuwa kale loo maalgeliyo sidee baa ganacsigu u tartami kara miyeeri dadku kala tagay midda kale security ahaan tayo ahaan si kasta waxa u fiican qaranka in shidaalka ay dawladdu kaantarooshay gacanta ku hayso.